gudoomiyihii iyo duqii hore ee muqdisho taabid cabdi maxamed ayaa xuska 8 Maarso maalinta haweenka adduunka. Dhambaal hambalyaha u diray haweenka soomaaliyeed oo shalay u dabaaldegay munaasabadda 8 Maarso oo ku asteysan maalinta haweenka adduunka. Taabid cabdi maxamed ayaa sheegay in dabaaldega sannadkan ay isbiirsadeen waxyaabo badan oo xasaasi ah sida maqnaashaha ikraan tahliil oo raq iyo ruux aan lagu haynin iyo kiiskeeda oo weli rahman arrimaha doorashooyinka dalka iyo qoondada haweenka oo weli sabaynaysa. Wuxuuna Taabid Cabdi Maxamed dareenkiisa hambalyada sannadkan ku cabbiray dhowr sadar qoraaleed oo uu boggiisa Facebooka ku daabacay, wuxuuna dhigaalkiisa u dhignaa sidan: 8 Maarso waxaan hambalyo u dirayaa haweenka Soomaaliyeed oo xilli weliba kaalin lixaad leh ku lahaa nabadda, horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaad mar weliba nagu leedihiin abaal aan duugoobin. Waxaanse aad uga xumahay in 8 Maarso sannadkan ay ku soo aadayso iyadoo ikraan tahliil warsame aanan weli raq iyo ruux lahayn, qoyskeedana aysan cadaalad weli helin. Sidoo kale, doorashada sannadkan doorkii haweenka la duudsiiyey xagaldaacin lagu hayo qoondada gabdhaha. Waxaan ku baaqayaa in kuraasta harsan si gaar ah mas-uuliyad laysaga saaro oo qoondada ay ku lahaayeen baarlamaanka gacan tuugaalaysiga laga daayo, ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey Taabid Cabdi Maxamed. Dhinaca kale, gudoomiye Taabid duqii hore ee Muqdisho ayaa maamulkiisa awood badan siiyey gabdhaha, isagoo horey u sheegay inay ka go'an tahay in maamulkiisa ay ka dhex muuqdaan gabdhaha. Wuxuuna maamulkiisa inta uu ku magacaawnaa gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeennada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka iyo gudoomiyeyaal degmo oo gabdha ah u magacaabay xilka, sidoo kalena waxaa xarunta maamulka ammaankeeda qayb ka ahaa gabdha ciidan ah. Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.